asxaabteena qaaliga ah waa qaybtii labaad ee sheekadii luul. Haddaba la soco fiidiyooga bilow ilaa iyo dhammaad. Biidnillaah asxaabta qaaliga ah oo nagu xiran. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan Soomaaliyeey meel walba oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada janalkeena farxii tabakal janal gacmo furan iyid saafi ah iyo qalbi idin jecel asxaabta qaaligooy nagu xiran. Asxaabey aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sida quruxda badan oo noogu xirantiin oo noo dhiirigelisiin mar walbana garabkeena u taagantiin. Kama daalaa inaa idin dhaho waa mahadsantiin asxaabta qaaliga oo quruxda badan. Fadlan fiidiyooga leeg noo saara asxaabey. Haddaa nagu cusub tahayna soo dhabaaw oo subscribe inoo dheh. Haddaa hore noola joogtane leeg iyo sheer iyo commenti intaba asxaabta qaaliga oo quruxda badan. Luul waxay tiri sidii ayaa nafteyda u qiyaamaa. Waxaa yimid ay tiri caruurteyda aabahooda markaan laba xaas oo kale ayuu qabaa. Caruurtiisii oo Mareykanka ka keensadeen waddanka ayay la qabsadeen maasha allah. Qur'aankii ayay barteen iskoolaad ayay dhigtaan. Hadda wiilasheedina waaba niman waaweyn ilaahay ha ii deystay. Anigiisa nolosha waa ka quustay waxaa noqday qof nolosha ka dhacday. Balse waxa i haya aniga aqoon umalihii. Oo salaada aan u inkiraayo oo ilaahay hortiisa intaa istaaga been aan u sheegaayo. Waxay tiri markaa waxaa dhacday in xaajigeygu uu yimid. Xaajiga markuu yimid gurigii gabadha yaroo kusoo degay, habeenkaas gabadhaas oo la seexday, habeenka gabadhii kaloo la seexday, anuu yimid waxaan ku lahaa walaalow fasax ayaa iga tahay sababtoo waan dhibsanaa, naag ahaan aan u dhibsanaa ninka ma rabo. Waxaan leeyahay aniga ma aqaan xanuunkii ahaayo. Saasaan ahay laakiinse fasax aa u tahay naagahaaga la joog ani maxaa iga soo doonaya ilmo leebaa ilmo maba dhalaayee. Markaasuu ilaahay xaqa ugu leedahay caruurteydaas quruxda badan wiilasheeda quruxda badan hooyadoodaa tahay maxaa dhacay luul maxaa isku dhiibeysaa owlaad ilaahay shalay kusii haddana kusii karo ilmo la-aanta ma uqdadaysan tahay dhakhtarkee jeclaan lahayd inaan ku geeyo Mareykan makuu wadaa makuu dacboodaa waxyaabahaas mayaan aha aniga ilmo la-aan uma oynaay. Ilmo la-aanne uqdad iima hayse waxaan rabaa gabdhahaas ilmaha dhadhalaayaan inaad waqtigaaga siisid. Isbuucii halkoomar xitaana soo salaan maa iya gurigiiyo inta kuwada ayaalaa isbuuc halmar soo salaan ah ma jirto markaas. Aniga waa idiin imaanaa maalin walbo haddaa gogosha dhinaceeda aa idiiday fasax ana waa ku cafiyey waayahay. Waxay tiri labadiisa naagood u dhexeeyaa subaxi waana soo salaamaa waanoo imaanaa ilaa maal intuu joogo bixitaankiisa badan qaraabo salaankiisa badan meelo ganacsi oo walaaliis ay leeyihiin oo iska soo rubreega iska soo baashaalaa waxay tiri saasaan ku haystaa aniga. Subixii waa soo kaca wiilasheydaan quraac u boobsiiyaa waxaan kusoo laabtaa joodarigeyga dharadeydaan shitaa madaxeygii ilaah ku dhaartee bishii hal mar aan dhaqaa tiri hal mar aan dhaqaa shan lama yaqaano saasuu iskugu dhigan yahay. Ilaahay wuxuu uga badbaaday keliya injir inay gasho sababta catar aan mirinaaye injirtana wayna cebtaha carafta. Catarkii barfuunkii madaxa iskaga shubaya ciro geliyeen ciro. Intaas waxaan leeyahay madaxaaga soo uraaylayaa lagu dhihin. Qubeyska markaa qubeysanaya oo musqusha galo biyaan isku soo shubaa shololololob aan biyo isku soo siinaa saabuun na ismariyo kareen qaato ismariyo miiga sugeysid. Gabadhii aan saaxiibada ahayn oo ninkiiga u guurinaaye ayaa ii imaado isbuuciiba hal mar isbuuciiba laba mar sidii aad iiga soo gaartay sababta waa saaxiibul ciyaal. Oo dambiga uma heesta aniga hadda ii imaan weysa xitaa. Marka ii imaado kale waxay leedahay luuley maxaa kugu dhacay walaalay waa isbedeshay niyad jab maa kugu dhacay ani ninka adaa ii guuriyay markuu naagta kale guursado ama seerana adaa ii dejisay ani walaashayataada ninkaaga ii guuriyay ani nolosheeda ninkaaga makula guursan lahayn adaa ii guuriyay maya walaalay ee maxaa kugu dhacay hee adiga dhan sii u maqanta u mahadsantahee sii wax u jiraan. Waxay tiri waxba ma qabiyaan walaalay reerkaaga dhaqo ani wax ma qabi waa caafimaad qababa ii jeeda waa kaasaa filinka aan fiirsanaa iga daacad ee wallaahi wax iga maqan malaha. Inta ila joogta haddii salaad la gaaro ee weysaysto ilaa salaada dukuna fagaan lahay anigana wejigaan soo qoynaa gacmihaan soo qoqoysanaa lugahaan soo qoqoynaa madaxiyaan qoynaa si loo arko inaa weysaystay saligay ku taaganta amaan kiis kalaan soo qabsanaa ku istaaga intay dukanaysa ana waa fafoorarsanaa bal maan dukadu salaadii maxaa ii diidan shaydaankaa muxuu yahay anay ugu jiro salaadii ii diidan maxay tahay soonkaan dhowr sano aanan soominay tiri salaadna aanan dukanin xaalkaygana uu saas uu yahay. Waxaa ugu dhacay dhiigga caadada mar alla markuu igu dhaco saddexda beriyo ugu horeyso waxaa u malaysaa haydhahday in aan qabo dilan ilmo inay iga soo dilmeen oo kale
waxa iga soo dhacay tir xinjiro inta sala ay eg oo madoobaad ah haw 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 iska soo leh. Saddex bari kadib baa xoogaa ruuraana, marmar wuxuu iga soconaa 10 maalmood, marmarba si mar 8 bari, mar dhowr 10 bari oo iska soconaa. Anoo saas ee dhakhtar haddaan tagan waxaa qabtid malahana la isuu leeyahay. Haddaba xinjirihii intaan qaada xitaa dhakhtar u geeyey, ilmo ma kugu jireen maya intaasoosan aan uur maba yeeraninbo. Haddii la baaro ilmo ma aha wixii, waan yaabanahay. Saasaa noqdaa bishiiba hal mar saas noqonaa, saddexaas maalmo ugu horeysa aan noqonaa dhiigga adada igama istaagin wa ugu dhacaawidi. Waxay tiri sidiyaan ahay, salaadkuuma dukanaay, soonkuuma soomaay, sida qof waa la camalaa badarka u cunaa, calooshiid halka sarkaasi kala tagtay, caloosha dhexdeed waxaa u muuda in laisku raacdeysanaayo, dhinacaan bidix midigta aa la igaga soo bilaaba orod, dhinaca kaleeto bidixda aa lagu dhameynaa mindhicirka ee xudunta hoosteeda waxaa iga ordayaa mararka qaar aa isle uur maa leedahay. Marmar dadka xaafada waxay dhahaa luul uuray leedahay, afar indhoodoo nabad alaah ka dhigo, calooshu waa iska soo fuuray fuuf. Marmar waa shuuqay calooshi meesheedii ku laabane oo waxba ma qabi. Waxay tiri micina daraa cuntadii u cunaa, cayil oo waali ah ma cayilni, meel ee cuntada iga baray sababta barakadii aa laga qaaday. Qofaan bismillaahi dhaheynaa ahay tiri cuntadii. Qofaan waxay tiri wacdi aan dhegeystay, haddii qof oo maanta inta guriga iigu soo galo dhaladaas iga bedelo intaa musqul imeexas galo ama jikada qofku wax uga doono, wacdi waxaas uu geystay iga bedel filinaa ii socday aan leeyahay. Marka ugu horreysane janalada oo waxaan fiirsan jiray wacdiga kasoo galaan, hadda lagama yaabo aflaanta aanba fiirsaday, laakiin wacdi iyo ima dhaafi jirin inaad tasbixisado waan jeclaan jiray, inaa saliga nabiga mar walba aan dhaho waan jeclaan jiray. Hadda waxyaabahaasoo dhan oodaaba layga saaray, waxaa u moodaa qof nolol kale iyo adduunyo kale ku jiro kaleeto. Heer waxaan gaar ninkeyga intuu maqnaana intuu imaanaaba aana kala jecleen. Biilka lasoo diraayo wiilkeyga mobeelkiisa keyga hadduu kusoo dhaxo wiilish waxaan leeyahay adeeg inta snoo keena kaas noo keena kaas noo keena baas wiilkay yaqaanaan. Ilaaha ii hanuuniyey, ilmo oo xun igama noqonin, ilmo lacag xadaa igama noqonin, kaaliska arag wax karisa yaqaanaan oo cuntada waa ee bartay si loo kariyo, baasta makaroniyey adduunku u jecel yihiin inay ku qadeeyaan ayagaa karinayaan. Hooyo anagaa karsanayna iskadaa, labadooda kii kusoo hormaraa karinaa jikada. Waxay tiri joodariga markaan ka yaabo oo dhulka oo ku dhigo waa aan tuuraa mid cusub haddana meesha soo dhigtaa. Waxay tiri hooyaday aa ii timid marka, hooyaday baladweyne kasoo tagtay oo ii imaaday. Hooyo markay imaaday arag ahaan aniga ma ii qof xanuunsan, muuqaal ahaan bahdilaadaas oo aan si fiican aan u qubaysanayno karin aan ismarinayno mooyaane wax kale miga muuqdaan. Haddana gurigaan iskaga jiraa waa iska huursanahay, habeen iyo maalin gurigaas kama baxo. Dhaladaasa habeen iyo maalin ii shidan, meeshay hurday ugu qabato aan ku hurdaa, dhaladana ilmaha intay soo galaan iga daminayaan, wiilashay intay soo galaan markaan hurdo oo mid ugu daboole iyo barki la'aan hadda barki mid ii soo dhiga iyo dhaladana waa iga daminaya. Hooyo qolka ma aaday maya, meeshaydaan iska hurdaa. Hooyaa timid marka, hooyo markay ii imaaday waxaa dhacday dhahday salaadii subax wiilasha markay kacayaan ayay hooyo soo kacdaa. Hooyo waxaa waaye qof cibaado badan, adduunka ma jeclo in ay dhaafto labada ragco oo salaada subax ka horeyso oo sunnada ah. Salaada marka intaan la aqimin ka horey soo kacdaa, waa iska cacadaysataa, wiilasha way la soo kacayaan, masaajidkii aadaan irida u istaagay. Hooyo waxaaba beer wax dhala iyadana ayay u tahay, maadhow mugdi baaya eed irida u istaagay, masaajidka waanu dhowyahay, way aadaan wiilasha waa la qabsanay. Hooyo waxaan dhahay ayagoo intaan ka yarar eebba aadi jireen. Hooyo sunadeedii iska dukanay, salaada subaxa la gaara way dukanay, markaasay iga soo kicinay, luul hooyo kaali duko, jaf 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 intaa soo dhaho, cadi soo qaata musqushi galo, way seestu aan saliga naa qolka fadhiga usoo qaadataan iska dhigaa, tiri joodarigan dig leeyahay. Hooyo qolka fadhiga ila degintaa, qolka martida xitaa ma degin, sababta anaaba inta jiifaba. Hooyo marka ma ilaha waxaan afiirsanaysa maxay tahay gurigeena baladweyne dhala iyo waxaas noogu ma jirin anaga, waxay fiirsan kartay fiirsana iga tag indhaha xanuunay leedahay, wixii oo iishidana iska hurdee aana la fiirsanaa. Marmar hadday ku daasho qolka wiilasha hurdo, qolka wiilasha saddex sariir u taalo, sariir waxaa ku seexan jiray walaalkay, walaalkayna waxbarasho Malaysia loogu waday aa seexan jiray, wiilasheedu la seexan jiray abti fiican oo wax uma raajiciyo maasha allah uu ahaan jiray. Marka sariirtaasay tegay, markay idhahda iga tag waxaan qayladooda maxamili kare, sariirta wiilashay tegay, wiilashaasi iska jeceshay inay iskala seexato. Hadday wiilasha habeenka isla seexanno agteyda iskaga hurdaysay ana iigu sheekeynayso, ana dhaladeydaasaa ii shidan. Waxay tiri salaadii sidii u qiyaama
مدوكناي صلاه صون مسومي اسكبدا اروس على يسو ديغنا وحا اهان جيري دادك اروسي دا جعل وحا اهان جيري دادك اني لبستان جعل وحي تير نولوشي ده دان قدال اسي راعو وحي تير عونيقي عورتك اها مركان دلاي انيق حمران ديغنا يتري كان لبادن بلدوين او قصو دلاي ده هذي انو امول اه وحان اقاي تير نيكي جينيسي ديس انو امول اه ان اقاي تير نيكي جينيسي ديس sababta anoo uur laho intoo baxay oo soo laabta waxa xanuunsaday adeerkeen asaga dhalay ayaa xanuunsaday markaas anoo 9kii bilood gali rabo ayuu yimid ka bacdiya waxa dhacday inoo adeer xanuunkiisa meel wad wado geynay jeenisidiisa dhaqaytir anoo umul ah subaxi sanada subaxinta soo kaco mishaarida aniga cun lahay ee karsado guriga iska nadiifiyo dharbaha iska dhaqo uu sigeeyo araftiisa dariska ayuu u gali jiray waxaa aha qof jirkeeda jecel kareen inay marsato is carfiso kareenka aan marsanaha atir ku darsan jiray tirsan jirkeega la soo carfsan u rabo waxaa ahaan jiray tiri gabar markay guriga joogto madaxeedu ku mashquulsho madax shanley inta u xir inta u kuus inta ku jirto ahaan jiray ilmahaygaas yar yar oo cunugeygaas yarka ahay tiri waxaa aad u jeclaan jiray inuu mar walba asan dhar carfaayo oo iyo wato dharkiisa nadiif ay yihiin labada cunug markay ilaa sanadii kala weeyeen caloosha isku baneeyeen kan kala balbeeyeen markaa ku soo dhalay oo haddana aan soo laabtay oo ninkeyga laga dhaadhacsiin doono inaan maxaa la dhahay aniga een cirbad isduray oo kale aad u jeclaan jiray ilmahayga mar walba inay ku jaakaysnaadaan dhar fiican qurux badan ee qolkooda u soo carfaay adduunka hadda se gurigeeyii isbuucii ba hal mar aanaag ii imaane oo ii tirtireyso inta ka horeyso wiilasha iskooba intay qaataan dhexda iyo meesha barandada iyo qolkooda iyo soo haaxaaqayaan qolka jiifka haba ku sheegin miraayadihii waxna inta isku booreystaan isbuucaas ee gabadhaan u imaanay halkaas gabar markay imaado ee qolka jiifka soo nadiifinay go'ay waagi markaas ee maalintii ee dhaqaysay ku firaashtay ee ka bedelay go' kale ku firaashtay dharkay iga dhaqay waxay iga nadiifinay isbuucii bahal baray imaadaan guri tirtiro ala iyo dhar dhaqoobay iigu imaadaan inaan bakeer sii jeed soo jeedii marhibi madaxeyga saas isku noqday timo dhaadheeraan qabee waa isdhex galeen asaas markaan biyo ku shubaayo gacantaydan kala cabsanay tir inaan ku kala fufujiyo waa xanuunsanahay laakiinse ma aqaani xanuunka anigii ahaayo sababta wax ilaah inaa caabuda ii diida waxa nafteyda aan been ugu sheegayo oo salaad inaan dukanaayo aan dadkii istatusahay dadka oo aanan dukanaynin salaadii hooyaday waxay tiri labo bilood ina la joogtay hal maalina ima is ogaanin inaan daar ku salaad ahay subaxi baa kacaa cuntaa hooyay usa sameynaa waa u keenaa naag dugtaan iska dhigooyaa duhurkii sidoo kale dukahaayo geedkii hooyay iska tagay guriga geeda ku yaalay geedka hoosisa iskaga waaweysaysana iskaga dukane hooyay agteeda cabaar lasoo sheekaysana hooyay filna ii socda moogtahay waan dukadaan leeyahay casir sidii maqrib sidii markay iga jabantaha baaba iga jabantahay haddii uusa qof ila joogin oo salaada weydiinaynine maba isku dayay meelay jirto aadaanka markuu yeeraayo aan dhigaha ka qabsanaa waaba dhibsanaabo masaajidka qaylo badanaa aan leeyahay subxaanallah luul waxay tiri sidiisaa u ahay gabadhan oo saaxiibaday ahayd 5 caruur ah markay dhashay ayadaa dhalmada iska istaajisay gabadhii kale waxaa jig oo guursaday maasha allah sanadkiiba markuu imaado wax cabay cunugay dhashaa uuray hore ka qaadaa waxaa u suurta gashay marka gabadhaas in uu ka rarto magaalada muqdisho oo dejiyo kenya sababta oo kenya u dejinayeen waxay ahayd nairobi gabadhaas ayti walaasheed oo indhala ayay haysay walaashi ayaa la dhahay marka indhaheeda biyaha ku furan biyahaasa laga xiraa dhaqtar meesha jooga ayaan xiri karo gabadhii marka dad islaameed maheen karaan ayada ayaa gabadha aad u jecleed oo xanaaneyn jirta oo gacanta ku haysay gabadha yarta ah gabadhana da'ad iida ka weyn la ahayd markasaas la ajrigeeda loo raray meesha loo dejiyey waxaa lala raray oo meesha lala dejiyey dumaashideedii aniga ila joogi jirtay oo iyadana maxaa lahay ilmaha ilaheen jirtay dumaashi aan ila joogi jirto ilmo ilaheen jirtaa lala raray meesha lala dejiyey waxay tiri maasha allah tabaarakallah taas cid ka xumaatana malaha saaxiibadeena anaa u sheegay waxaan dhahay waxba ha ka xumaanin walaasheedaasi iidaba u daneyne ayadaba marabi laheen meelay ciddooda ee degiyey inay ka tagto xaggoo degsaday markaan wuxuu sameeyey tan markii dhalmada ee iska istaajisa oo ogaaday xaggoo kasoo degaa intoo rabo iska soo joogaa kabacdi inta cagta soo marsiinaa bilow joogaa kabacdi wuu laabanaa xaggoo kusii maraa wuu iska sii baxaa adeeraa geeriyooday adeerkii asaga dhalaa geeriyooday allah u naxariisto
waxay tiri noloshaydii sidii lay ku jirtaa, wax isbeddel ah ma leh sidii lay ahay. Salaada beenaa ka sheega, soonki beenaa ka sheega, balse afkeygii adinkeyga ayaa laga nabadgelaya. Iridda intaa istaago kama baxaya aniga iridda. Wiilasha wuxuu ugu dhahay markaa, luuqadda ingiliishka ah kuma fiicno wiilasha. Wuxuu ugu dhahay walaalay, wiilashaas Nairobi loo soo wadaa, luuqadday ii baranayaan, kadibna jaamacad ayaan u dirsanayaa oo wadamadan kaleeta ah. Warkaasaa waxaan ku dhahay waayahay. Maxaa iiga sii daran, wiilasha waxay leeyihiin baasaboor Mareykanka ah. Wiil walba u dhashto wuu diiwaan gashan jiray, labadeeda wiil iyo ilmaha kaleetaba ma aqaan, laakiin labadeeda wiil aan kubaahay dhahday, labadooda baasaboor u leeyihiin, laakiin baasaboorka asaga uma keenin oo interviewga iyo waxaas la maraayo iyo ani waxaas ma jecleen. Laakiinse labadeeda wiil dumaashiday 3 mar ayay Kenya la aaday ayada oo lagu xaqiijinayo ilmahaas inuu asaga dhalay. Ani sheekada sida lala soo wadaaga idinku sheega asxaabey, ani Mareykanna ma tegi, ilma inta xagga lagu dhalay inta lagu dhalay magala ka saayay. Marka loo waxay tiri ilmaha waxaan rabaa u dhahay inaa waxbarasho u bato ee luuqadaasna inay ii fahmaan. Asaa waxaan ku dhahay naagta yar leh gurigeeda maa geysatid, iyo walaashaa meesha joogaayey, walaashay nin macangag ahaa guursado, in la guursado dumaashadeeba ogay tiri, nin macangag ahaa guursado gurigiisa lama gala lagamana soo baxo. Ilmahay gurigaas ma u rabi, adi waa inaa soo baxda, adi maxaa haysaa, cali cashada akal raacdeynaysid, maxayta akal celinaysid, ilmahan soo bax guriga ladiin kareynaa, dadaa udira guriga ladiin kareynaa Nairobi, imaw ilmaha luuqada halsan meesha ay ugu bartaan, kabacdi anaa wadanaye wadamadaana wax ku bara ilmahay. Asan asaas miya ahaa, haywaayahay hooyadan u sheego, hooyasaas isaasaa jirta, wad ilmahaagee la bax. Ilmihiyaa la baxay dhahday, sanadka aan soo joogo Nairobi 2 mar ayuu asaga imaaday. Labada mar xaaskan yar uu imaanay, xaaska laxagaa looga soo tagay, labadaas mar oo sanadkaas imaaday Muqdisho dhan cagtiisa soo ma dhigin. Ilmihii markay u dhammaadeen waxbarashadii oo luuqadda Ingiriiska sanadka asaga uu ku xijeeyey oo ilmihii ay luuqadda kula hadlayeen oo arkay, abbaay waa watay labadiisi wiil, Mareykanka u watay. Wuxuu ugu dhahay marka Luul, ma deganaanaysaa mise waa baxee? Markaasaana iga tag keligay, maxaa inta soo dhigma anaa waalan, waa baxaa aniga. Waa soo baxee dhahdeen. Gabadhii saaxiibada ahayd way maseertay, waxay tiri xagga anaa u sheegay intuu imaaday uu kalaabtay, isaan waayo ilmaha markuu wadanayo yimid saas waayo, waxyaabahaasaa u sheegatay waxba kama qarinin. Way maseertay, isku buuqaa dhacay, adi waa furay ilmaheed inay haysata marka way ku qasban tahay ee xamar wax ku barato. Anasa ababa usoo lahay, waxay tiri gurigeygii waa iska kireeyey, alaabta waa iska gadgaday, alaab meesha ma taala, alaab urtaa taale. Nairobi sanad iyo 3 bilood soo joogay, waa soo noqday, guriga 3 ayaan kusoo degay, waxaan joogay tiri bil camal waa laabtay dhahda waa baxay. Baladweyne ayaa aaday, baladweyne marka waxay tiri saa iskaga joogay guriga hooyaday, salaadii beenta ahayd dhalaan soo gashtay, meeshaan sheekadeeda ka bilaabay dhahday. Gabar oo dhalay abtigay oo degan magaalada Hargeysa ayaa ilmo lagu soo qalay, ilmo mataana ah ayaa lagu soo qalay. Abtigay hooyo la dhashta, hooyo aad ay u jeceshahay ayaa dhalay gabadha, gabadhana hooyaday macaan ayaa soo korsatay, gurigeena ayay ku kortay. Gabadha marka wax garabkeeda ah meesha ma joogo, wiilkana waxaa la dhahay hooyadiisa wax gabar ah maba aysan dhalin, wiilal oo kaliya ayay dhashay. Wiilashana hadda qof walba xaaso qabaa, iyo qofkii wax baranaya mooyaane gabadha saacidaadi u baahan tahay. Waxaa loogu dhahay Luul, waa kuu duceynayaa hooyo macaan, walaashaada aad mataanay dhashay adi, maadaama hadda ilmo kaa daba ooynin, ilmahaagii la kaxeeyey, mataanay dhashay walaashaada aad, walaashaa umusha ka soo bixi, mataanaha la soo haay ilaa iyo inta adiga aa awoodid. Waxaan ku dhahay hooyaday waayahay, waa aan baxay sidii aan ku tagay, baabuura xitaa raacay tir diyaarad iyo waxaas ma raacin, baabuura raacay waan tagay dhahday. Buurta Sheekh markaan dul marayno, Buurta Sheekh markaan dul marayno, haddana waxaa u moodaahay tiri baabuura saarnaa daaqadaha u xiran yihiin, ma aqaan sababta. Waxaa u moodaahay tiri labada garbood in qof nool oo iga soo korfuulay jug oo iga soo dhahay garbihii. Waxay tiri saa u socda waa tagay, waa qandhaday, waa xanuunsaday, naag safar kusoo jirta la ahee, dumaashigay wuxuu dhahay safarki iyo daalki waaye, naso bal naso, gabar oo meelaha nadiifinaysa orma aha joogto, subixi soo shaqo gelaysa, habeenkii laakama seexanaysa, gabar imataane dhashay asaa lahay muddo isbuuc ah oo guriga joogo. Marka waxay tiri waa iska nastay, ilmihii yaraayaan u qabtay tiri gabadha, marka ilmaha u haayaa maadaama ay qalan tahay socod laga rabo, iyadana gabar yaroo iska dhiban ee taho qaliinka ee mataanahasna Ilaahay uu siiyey,
بس جبر الشقالة على كينه وهبيك سيحاني سو وح والبا قبنيس أنا محل ده الماس لي هاي المية هاي هاي تمرك وحاجة مشغولة إن على إنت هشتو أنا في رصدو أيام كمشغولة المية للسيا هي تري المية أو هي تري أنا هسي المية ما أنا أوجبيا وأوهسا المية وهي تري ما شاء الله تبارك الله عن غير كه مركو أويو وح أم لي هاي تري إن وأدمى يوكلت آذانك الله أكبر الله أكبر إنه ليه هاي عمر أم لي هاي تري أذكر كي كده عن جم كو جرعة عك كعيسو وأهم سنة عن جي وهن نن عك إلى الله المية هدي مساعد نور ولا أدمنا هبوك شيء مسقول قال لقى حسان يال أكو جرعة تري لقى صوف ما جلسة سكست ومقلع صلاة نسيدي يانك أهولي دكان مركز لهم الدكان أي waxay tiri mataanihi ayaa markaa maasha Allah tabaarak la koreen in gurgurud gaareen way gurgurteen socday gaareen way socdeen markaa waxaan rabaa in iska laabto iska baxo ina iska laabto oo iska baxo ayaan rabaa hadda markaa waxa dhacday markaa guriga aniga aan joogay guri ku dhagan oo aan isbarnay cid deganeyd oo maasha Allah tabaarak la ah cidii ayaa gabartooda ah la aroosay aroski ayaa waxa la helul maadaama ilmaha walaasha adii ay heesid ee walaasha nama raaci kartay ilmaha ayadu dhiib maadaama ilmihi hadda ay koreen aroskeen waa ina imaadaa aroskan xil habeen ah ayuu dhacay wixii tir dhiig caadada ay joogo wuxuu igaga socdaa maxaa ka galay waxaan aaday tiri farmashii meesha ka dhaw kaniiniyaal aan kasoo gatay een xafaayadaha waaweyn ku oo wixii tiri naagaha umulaha ay xirtaan ama qofka xanuunsan loo xiraa soo iibsaday xafaayadii aan xirtay hada midna boorsada hore ugu siirtay gabadhii maanta dhan ibriyeysay waa aan diidi baayay tiri arooskii aan tagnay arooska markii koowaad heesihii dhaqan ay waxa laga tumaayay wixii aan iska dhigaystay anigu iska madduunsanay tiri ma faraxsanay arooska kuma faraxsanay dadka faraxsan kaal iska arag boodbooda waxa dhan waa soo labistay inaan labisanahay in kalaba adaa kala taqaanay waxay tiri saasida uu ahaay arooskii ayaan banaanka uga soo baxay dhahday banaanka aa uga soo baxay wiilka aroosayo ayaydiis hooyadii dhashay wiilkaas waa uu dhintay gabadha reerkan wiilka aroosayo ayaydiisa oo mustikadii waxaan cadayo banaanka iska soo baxdo tusbax wadato oo hoteelka banaankiisa hoteelka arooska u dhacay banaankiisa timid oo tiri wiilkeyga hebel asoo gurigiisa loo gelbinin meel u dhaqaaqay malaha ilmiha oo asaga la dhashteen oo ayayda u tahay waaweyn dadka inta u maadeen hooyo ma bixisid miya hooyo guriga ma lagu geemay tir intaan fadhinayaa ee baashaale idinka meeshiin ku jira ayaydii iska soo aqfaristay ayaydii ayaa i wareysatay waxay tiri gabadhii inta ka imaaday waa u sheegay waxaan dhahay reerka gabadha aa ka aroosaysiin ayaan dirisnay gurigaas hebel ma taqaana haa hebel ninka oo walaashay qabo gabadh abtigay ninka oo qabo haa hebel waa aqaana hebel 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 baa la yiraahdaa qaraa waanahay waa isleenahay meeshaan ku sheekaysanay caruur maa kugu joogta haa waa u sheegay caruurteeda maraykankay jiraan asxaabay bal ii soo sheego cunug xamar lagu dhalay baasboor maraykanka abood mooga samaysan karaa taas iyaga soo jawaaba marka waxay tiriye waa u sheegay maxaa u bixi weysay maxaa wadamadaas iskugu daabeen weysay waxaan ku dhahay ilaa hindiya habreer dhiigay waxba ma qabtay allahay qadar waaye habreeray saasaa noqonaa dhiiga caadada markuu ugu dhaco saasaa noqonaa intaan saanka noqonaa kana kan noqonaa wixii tiri wixii aniga aan qabiyo dhan aa oga sheekeeyey intaan ka ahayn inaanan salaad dukaneynin aanan soo meynin aa oga sheekeeyey haddana waxa aan dareemay markaan buurta sheekh soo maraayay aa u sheekay shaadiin baa ku haysa maandhaa il ibalaaya iyo askugu kaa tagtayo sheekh cabdulxaaq ayaad aadaysaa hadda ma joogo dhinacaas ii bulaan ayaa laga sheegay shiiqaas waa inaa u tagtaa oo isku cilaajisaa ayay igu dhahday maamada warkay ii sheegtaa isku qufuliyay dhahday arooskaas sidan ugu dhamaaday gurigaan kusoo laabtay dhimaashigay iyo walaashay waxaan dhahay aan ismac salaameyno ani waajibkay waa gutay ilmihii ana iga daba ooynaya ay hooyo ileeyihiin dhimaashigay markuu xulaa diyaarada inta kaa saaraya si toos ahaan u baxaysa diyaarada inta karaaci muqdisho muqdisho tu balad weyn maxaa kulu raaw oo weynahay oo dhul u maraysa oo ileedahay garbaha layga soo fuulay waxaan aqoona ugu soo degay culayska sidii u qabaahti laakiin waa isdhiba naftaan la diriraa hadaba qaybtan intaan ayaan ku soo gabagabeynaya hay la soco qaybta xigta wabillaahi tawfiiq wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.